gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan gudoomi ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka mudane cabdiweli sheekh ibraahim muudey iyo ra-iisul wasaare xasan ali khayre ayaa isbitaalka erdoganka booqday xildhibaan maxamed mursal maxmuud borow oo xalay ka dhaawacmay qarax linkiri baawurjay booqashada meyba ka weheli ahay xubno ku tirsan lamada gol ee dowladda federaalka soomaaliya gudoomiyaha golaha shacabka iyo ra-iisul wasaare xasan ali khayre ayaa warbixin ku dhageysaday dhakhaatiirta isbitaalka oo ka saabsan dhaawaca xildhibaanka iyagoona kulamo la qaaday ehelkii iyo qaraabadii uu saakujeeday xildhibaan borow iyagoona an ballan qaaday haddii xildhibaanka dalka war lagu qabado waa ay lan qaadan doona dalka binaanjay salan la tacaala xaaladiisa caafimaad dhammaan mas-uuliyiintii booqatay xildhibaan borow iyo ilaahay un ku toog intii caafimaad taame uu sasiyey saasoo kaleedna sheegay intii la dawaroogo dadkii ku dambooyey weerarkii fulaynimadahay ee linkahiri baawurjay xildhibaan borow faysal maxamed isaaq koonfur galbeed t v baydhabo